لا والله القيمة رقيمتي لبعض وركي وعالي دين عبد المسيد ورفر ميديا ومركل يا برامج كاني فرقين تورك وربحنا دين عبد المسيد وده كي مريه تمرية تشبوتي مقالة تشبوتي يا دوا شقنا عليه وسنا فريد كل شيء البرنامج شو علوس أيا اللي ديسو ديار دونا لول مر أيا كم ده برنامج هذا ديسو سعودة هدية بيدمه يو رئيسي ووين سدوا كل وربحنا يو اللي بقى يعني طبعا ورر يدات كلك نسوي ميد يو تشدون كووين سدوا كل دوا شقنا عليه هل كم مدة سوالي لا أسعة طاقة يدا أو dadka Soomaalida abid ugu badnaa halkan ay ku sugan yihiin dhinaca aqoonta iyo waliba iyagoo meel walba ka kala yimid taariikhdu waa 16 December waa maalmaha isniin waa markii la barnaamijkeena falqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ayaan ku bilaabay isla markaana ugu horeeyay daawada shaqeeyaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu la soo bixi doono ciidankiisa ugu horeeyay ee uu markii ugu horeeyay ku ogolaado wada hadal dhaxmaray dad afgaaniyiin afar kun oo askari oo ciidanka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inay soo bixi doonaan baa la yiri sida ugu dhaqsaha badan ayadoo wada hadalada ka soconaya magaalada Doha iyo xarunta dalka Qatar ay u muuqdaan baa la yiri kuwa taabagalay isla markaana hor socod haatan muujinay wada hadalada oo sanadkan bartamihiisi ama bishii September mar lagu kala kacay horaanteedii ayaa haatan u muuqdeen wax ka soo naasacaday waxaana ay sheegayaan warbaahinta dalka Mareykanka in afar kun oo askari ay wasaaradda gaashaandiga ee Pentagon ee dalka Mareykanka ay doonayso in ay ka soo saarto dalkaasi Afghanistan 13 kun oo askari oo Mareykanka oo si weyn u hubaysan ayaa ku sugan Afghanistan dagaal 18 jirsaday oo dhigmay isu bedelay ayaa halkaas ka soconayay ayadoo ciidanka Mareykanka halkaas ay ka geysteen dhibaatooyin aad u weyn ayagana loo geystay dhibaatooyin lamida si kastaba ha noqotee warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegaysaa haatan in arrintu u muuqato in wada hadalladu ay guuleysteen kooxda Taliban ayaa ku adkaysanaysa in ciidamada shisheeye dalka laga wada daabulo kadibna wada hadal kasta ay noqdaan koomar dhal waxa dhankoodasi lagu cadaadinayaa inay saxiixaan nabadgelyo waarta xabad joojin markaas rasmi ah iyo sidoo kale inay ka faagtaan dibna oga gurtaan talaabooyinka dhinaca argagixisnimada iyo inaysan hadhowta noqon ayaa la leeyahay wadalabaadka laga rabee inaysan noqon ayaa la leeyahay goob Afghanistan laga soo duulo Mareykanka iyo dunida inta kale oo markaas ay noqoto goob argagixisadu isku urursato qodobada way qodobada Mareykanka hor dhigay halka daalibaaniintu wax yar ay dalbanayaan taa ciidanka dalalka shisheeye oo dhan dalkaasi laga saaro in dalkaasi laga qabto doorasho isla markaana daliban ay noqoto urur kamid ururada siyaasiyiinta halkaas ka jira sidoo kalena waxa ay wali daliban diidan tahay in dawladda Ashraf Qani ay aqoonsato una aragto dawlad ayagoo sheegaya inay u arkaan dawlad daba dhilif u ah heer galbeedka gaar ahaan Mareykanka sida daraadeedna waxay leeyihiin anoo Mareykanka toos la hadlana wasaaradda gaashaandiga ee Pentagon waxa ay sheegaysaa in soo saarista ciidankan ay hor ka cun noqon doonto isla markaana ay muujin doonto sida madaxweyne Donald Trump uu u doonayo inuu nabadgelyo halkaas uga dhaliyo sida Trump ayaa markii uu ololaha doorashada wuxuu sheegay in dagaalka 18 jirsaday ee dalka Mareykanka ku daba dheeraaday balaayinta doolarna ay uga baxeen uu doonayo inuu soo afgooyo isagoo sheegay in san dan badan ugu jirin si socoshada qalalaasahaasi dhinaca Mareykanka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee State Department ayaa wakaaladda wararka ee FB waxay u sheegtay iyaguna in uu soo sheegay ergiga nabadda ee u qaabilsan wadahadalada Mareykanka Salmaan Khaliil Saad in wadahadaladu ay u muuqdaan kuwo muradal isla markaana dhammaantood aysan la wada cadeyn karin ama aan la saadaali karin tan iyo intay soo wada afgooyaan waxaana loo arkaa taasi in ay markaasi ay tahay wax lagu sifeeyay ama loogu yeeray mid yididiilay taasi qiimaha leh farikamo qodna wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan daawadayaal qodobo waaweyn bay noo socday warbixin waafi ah ee haatan aan eegno Israa'iil iyo Turkiga markab ay leedahay dalkaasi Israa'iil uu leeyahay ayaa waxaa eriyay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayada oo la sheegay in markab dagaal oo Turkigu leeyahay uu buriyay markab ay iska leedahay yuhuud oo doonayay in uu maro biyaha Qubrus ee xisadu ka taagan tahay iyo badda Mediterranean-ka markabka ciidanka Turkiga ee wada badan ee marmara deegaanadaasi Qubrusta uu qoyi ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhawaadeen isla markaana dhawaansho military ku sameeyeen ayaa leeyahay markab iska leedahay Israa'iil oo lagu yeeray Bad Galim markabka la yiraahdo ayaa la sheegay inuu yahay markab sameeyay nooc waxyaalaha loo yaqaan baaritaanada dhinaca saliidda iyo waliba qaninimada badda ku duugan taasoo la sheegay inuu faragelin ku sameeyay ama uu ku soo dhawaaday xeebta Qubrus waxaa la sheegay in ciidanka Turkiga ay digniin siiyeen ayagoo ku qasbay inay markabkaasi cayriyaan ayna daba galaan ilaa inta biyaha caalamka gaaray Israa'iil ayaa diiday in ay tafaasiil ka bixiso markabka laakiin wasiirka dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa aqray in militariga dalka Turkigu ay markabkooda ku qasbeen inuu halka ka tago ciidanka militariga dalka Turkiga ayaa xoojiyay joogitaankooda badda Mediterranean-ka gaar ahaan Cabari ayagoo xisadda halkaas ka taagan ay sababtay in ay dalalka Israa'iil Masar iyo isbiirsadaan Qubrus iyo waliba Greece waa Qubrusta Greek raacsanay
iyadoo turkiguna ciidankiisa badda uu heegan galiyay sidoo kale uu kor u qaaday awoodda joogitaanka iyo indhaindhaynta dhinaca diyaaradaha droneskan ciidwadin ee badda dulmara iyo maraakiibta xoogan ee dalkaasi u leeyahay dalka turkiga ayaa diyaar garow xoogan ugu jira in uu caabiyo kooxda ka dagaalamaysa iyaduna dalkaasi Liibiya barigiisa ee ku soo qulqulaysa bartamaha magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi Liibiya sidoo kale dawladda dalkaasi turkiga waxa ay sheegtay inaysan u ogolayn Israa'iil Masar iyo dalalka kale oo dhan inay u isticmaalaan arrinta mid siyaasadeed golaamanka qaramada midoobay ayaa turkiga wuxuu u diray dalabkii iyo heshiiskii ay gaareen turkiga iyo Liibiya bishii hore dhamaadkeedii in ay ansixiyaan oo arkaan qaraar caalami iyo laba dal oo xora ay kala saxeexdeen halka dagaal socota wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo asha qiimaha leh Brazil waxa ay sheegtay in ay ama ay ka dhawaaqsay in ay daneeyso in magaalada Qudus ta barakeysan ay u aqoonsato yuhuuddu inay leedahay kadibna ay u soo rarto safaaradda sidaas waxaa sheegay wiil uu dhalay madaxweynaha Brazil oo ku sugan dalkaasi Israa'iil gaar ahaan la kulmay Netanyahu ayadoo uu sheegay inuu oga sido fariin fiican aabihi ninkan isaga laftiisa horta waa siyaasi dhalinyarada waxaana uu sheegay in aabihi uu ka sido warbixin ku saabsan in Brazil ay doonayso ayaa la yiri in ay u soo rarto safaaradeeda magaalada Qudus ee barakeysan ee Bolsonaro oo ah madaxweynaha dalkaasi Brazil ayaa wiilkiisu sidaas ka xagtay oo la yiraahdo Edward Bolsonaro waxa uu sidoo kale halkaas ka furay ama magaalada Qudus ee barakeysan uu ka furay xafiis oo ugu yaray xafiiska ganacsiga ee Israa'iil iyo Brazil Brazil oo kamid dalalka dhinaca dhaqaalaha soo kamanaya ayaa waxay suuq kamid suuqyada ugu weyn hilibka ay ku leedahay dalalka carabeed hilibka Brazil laga keenana waxa aad loogu cunaa dalalka carabeed sida ay sheegayso wakaaladda wararka FB warbixinta diyaarisay waxaana la sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in ay Brazil kala dooranayso Israa'iil iyo Carabta mas'uul u hadlay dawladda dalkaasi Brazil ayaa waxa uu sheegay in hadalka uu sheegay wiilka dhalinyarada ay madaxweynaha u dhalay ay tahay ayuu yiri mid la soo qaaday isla markaana uusan beenin wuxuu ii sheegay aabahay inuu si rab dhaba u raadinayo ama u darsayo in aan u guurno safaaradda Tel Aviv inaan ka soo rarno aanu keenno ayuu yiri magaalada Qudus ama magaalada Jerusalem waxa uu yiri sidaas ayaa naga go'an ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa sheegay in ay tani tahay talaabo weyn oo muujinaysa in ay dowladda Brazil ay Israa'iil u heelanayso waxaana ay warar ku sheegayaan qodobkan ama qorshahan uu socdo sanadka 2020-ka ayaa waxa ay leeyihiin waa xilliga ay soo guureyso halka nagala socotaan waa wararkii warbixinta cadmaasiyadda ee dabaasha qiimaha qodobka ugu dambeeyana dalka Turkiga madaxweynihiisa Recep Tayyip Erdogan ayaa hadalkii ugu adkaa mid ka mid ah hadalkii ugu adkaa ama hadalladii ugu adkaa waxa uu u diray dalka Mareykanka arintan ayaa waxay tiibida iyadoo TV-ga dalkaasi Turkiga uu siinayay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan warbixin ama waraysi wuxuuna sheegay in markii ugu horeysay labada saldhig ciidan cir ee Mareykanka dunidu kale yahay ugu muhiimsan ee dalkaasi Turkiga ku yaala albaabada la soo dhufan doono haddii ay muhiim noqdaan wuxuu yiri haddii ay muhiim noqoto waxaanu ka wada hadalay ayuu yiri dhammaan arrimaha muhiimka ee halkan yaala ee Turkiga yaala dabcan isla markaana la xidhiidha danaha qaran ee dalka Mareykanka oo ay ku jirto inaanu albaabada isugu dhufanno saldhigga ciidanka cirka ee Mareykanku ay ku leeyihiin in Sirliki oo gobolka Aadana ee dalkaasi gobolka Koonfurta ee dalkaasi Aadana ku yaala ayuri gobolka Aadana waxaanu ka xidhi doonaa taas sidoo kale xarunta dhinaca raadaarka ee gobolka isaguna ku yaala dhinaca bari ee dalkaasi Matraya ayaan isagana xidhi karna ayuri arinta ayaa ka dambeysay kadib markii dawladda dalkaasi Mareykanka aqalkeeda sanadku ansixiyay qodobbo dhowra oo aan dalka Turkiga u hagaagsanayo ka mid tahay aqoonsigii dadkii Armaaniya ee dagaalkii Ismaaliyada ku dhintay iyo sidoo kale qodob ku saabsan isaguna una qabtayno farbadan oo dalka Turkiga la saari doono oo ay baarlamaanka dalkaasi ogolaadeen laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay in arrimahan ay wataan dad bari furaya ayuu yiri siyaasadda madaxweyne Donald Trump oo asagu ilaaha deerto u ah ayuu yiri mid u janjeedha in ay u hagaajiyo cilaaqaadka Turkiga iyo Mareykanka waxa uu sheegay in ay talaabooyin kale ay baarlamaanka soo diyaarinayaan wuxuuna yiri waxaan anaguna aan doonaynaa ayuu yiri in aanu sameyno weerar celis wuxuuna ka digay in baarlamaanka dalka Turkiga iyaguna ay dhawaan aqoonsan doonaan dadkii asalka ahaa ee loo jiray Red Indianki ama Native Americanki dadkii loogu yimid Mareykan ee la xasuuqay meesha laga saaray inay u aqoonsadaan iyaguna in xasuuq ay u geysteen kuwa maanta joogay Mareykanka wuxuuna sheegay in qodobkaas iyo qorshayaasha la diyaarin doono isagoo sheegay in Turkigu uu joogo waqtigii midba ku tag isla markaana dalkii qanjeeriya uu dib u qanjeeri lahaa madaxweynaha dalka Turkigu sidoo kale wuxuu sheegay in dawladdu aysan ahayn dawlad lacagaha dhulka loogu dhufan karo isagoo sidoo kalena faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay waxa ay u arkaan arrintan dhamaan wuxuu yiri arrimahan waxa weeye hanjabaad iyo cagajubleyn haddii la ansixiyo ayuu yiri khataraha dhinacan ama la implement gareeyo macnaha la hawlgeliyo ama la meel mariyo
oo runtii ay saameyn yeeshaan ayuu yiri waxa noqon doona ayuu yiri anaguna inaannu sameyno argoosi ku saabsan ayuu yiri haday tahay cun qabtayn haday tahay inaannu saldhigada Mareykanka xidno iyo hadii ay tahay inaan aqoonsiyeyno xaso kala sameyno wuxuu yiri arimaha gudaha ee siyaasada gudaha ee Mareykanka ayaa loo isticmaalaya ayuu yiri in lagu dabaxo siyaasada dalka Turkiga taasoo ah ayuu yiri mid aniga iyo dawladdayda iyo waliba shacabka reer Turkiga aan u cuntabi doonin inta aan ku joojiyo dawada shaqimaha leh tan iyo inta aan arki doono waa maana la yeeso sidoo kale Djibouti oo ka sugtaan warbixin waaweyn ee Paid Mohr Fund Media oo warbixino waraysiyo waaweyn iyo waliba dooda waaweyn dawada shaqimaha leh idii keenin doona oo dabcan aad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda amaanal.